بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ومرك لي مع المحبوب أضو قبرتين كورسينك كصابسا علمي قايتيك أما كمبيوتر هذا وحين نسوى سعودي كورس آدي أضو حسابا وين أقوم أقعدرني MS Access Database Chapter 1 Lesson 3 وحن كسو جرني Chapter 1 وعينو بحني Access Basics وعينو كسو قادني لبدي عشر ايه كان كهوري فضلا أرضي هداتهاي أرضي نقو عصب ونقو لبدي عشر ايه كهوري عشر كان عشر كينا مانتا وحن نقونا يا عوان كيسو والليسن 3 Trusting File Database and Quick Access Toolbars وحن وحكا براندونا إن شاء الله سيدا تراستين لوغو سمييو فايل دات بيسكا سيدا دات بيسكا غادوغو سمين كرتيد تراستين وحلي لادو او اه دات بيسكا غا سكورتي جيسينا تراستي عادكو كرتونان كرتيد ايو انين وحكا برانو ان شاء الله كويك اكسس تول باريسكا تول بارادا سيدا دك دقا اما كمانا دا سيدا دك دقا لوغو استعمالو MS اكسسكا عاشر كي عاشر ادن كو ريي وحانا كسو سميني دات بيسكيني ugu horeeyay aan rabnay inaan dhisno oo aha Candlelight School sidan casharadii hore ku soo aragnay database-keena waxaan ku save gareynay ama aan ku ridnay desktop-ka inaga folder uga sii bixinay magaciisa la yiraahdo testing folder-kii waxa bartay yaala folder-kii baan dul tagayaa right click waan siinayaa kadibna waxaan oranayaa open open markaan iraado waxaan ugu dul tagayna database keenni samaysna halkan waxaad ku aragtaan MS Access database in of Grayson oo ay ku qoran tahay Candlelight School casharkii kan ka horeeyay ayaynu ku sabaranay isagoo dul geynaya right click waan oranaya kadibna waxaan marsiinayna open oo waan furayna markasta oo aad furtid access nooc doonaha noqdo database kaasi waxa ugu horeeya ka soo horbaxaya waa security warning wa message kan yar oo ah security warning security warning kan maxaa loo wala jeeda access kuma daamu yahay database wax loogu talagalay in data collectionist ah oo waliba organizer ah in lagu aruriyo ama lagu record gareeyo oo lagu kaydsado wuxuu u nugul yahay waxa loo yaqaan viruses-ka iyo hackers-ka فيروس هاكرز مخن ugu la jeedna yaani datadaadi ama database ku wuxuu aad iyo aad ugu nugul yahay in uu soo gali karo virus iyo waliba in la jabsan karo oo la hagaareen karo oo laga xadi karo marka si waxa soo dhan looga hortago MS Access ka marka ugu horeysa aad furatid ama markasta aad furtid baa wuxuu ku weydiinayaa warning kan buu ku sheegayaa uu ku oranayo fadlan MS Access kaagan trust garay ku kala soono marka hore uu disable ama uu xiran yahay dadna wuxuu koornayaa enable ka dhig oo uu ogolow trustness dhowr siyaabood baad ku siin karnaa trustinka hadii uu kugu jiro MS Access 2010 iyo hadii kugu jiro MS Access 2007 oo ah kan inuu kaynaa ku shaqeynayno badana waa same waxay ku kala duwan yihiin malaha halkan option ka yahay hadaa aragtid waxa ku qoran option message ka bartan ku qorana waxa weeyaan security warning certain content in the database has been disabled content yada ku jira qaar kamid ayaa waxa laga yaabaa uu ku leeyahay inay disabled tahay oo xannibaan tahay dadna waxa laga rabaa inuu enable ka dhigtid just sideed uga dhigaysa waxaad uga dhigaysaa adigoo ku dhufta option kaas option ka markan uga dhigno waxay noo soo saaraya security alert message ah halkana waxa ku taala file path-ka oo ah meesha uu yaalo file-ka laga rabo inaad trusting siisid ama aad ku kalsoonaatid waa file directory-ga uu ku save gareysan yahay casharkii kan ka horeeyay baan ku soo baranay laba haba meesha kugu yaala oo ah help protect me from unknown contents iyo tan oo ah enable this content fadlan trust see oo ogolow contents-kaygan ama database-kaygan iyo ogolow inaan furto
ama aan ku kalsoonaado. Marka symbol tan ay ku qoran tahay enable but click da saaraysa, dabadeedna waxaad leedahay okay. Isla markiiba indhihiina waxaad ku aragtaan meeshii haddaan eegno message-ki warning-ka ahaa ama ay ku qornay security warning ma haysaan, sababtoo ah message-kaasi markiisa hore wuxuu ka yimi inuu na yidhaahdo trusty ku samey database-kaaga. Hadda trusty baan ku samaynay oo waxaanu ka dhignay enable trusty, saasuu markay nagu gudbaya. Waxaa jirta imika markastoo aynu xidhno ama aynu furno message-kaasi wuu inagu soo baxayaa. Haddii bal tusaale ahaan imika aan iska xidho, dib baan u gelayaa folder-keeni, dib baan u furayaa UC. Waxaad arkaysaan isla markiiba inuu nagu soo noqday. Markasta oo aad furtid wuxuu kaa rabaa MS Access-ku in aad security warning-kan aad ka dhigtid enable. Balse insha Allah gebagabada markaynu dhammaynayno course-keenan ama database-keena soo gebagabeyno, project-geena dhammaystirno, aan rabno project-geena package-kiisa inaan xidhno, waxaanu samaynaynaa si automatically inaynu trust ugu samayno kadib markasta oo la furo si aanu inoogu soo kicin message-kan. Kaas insha Allah waxaan ku arki doonaa casharkeena dambe ama markaynu gebagabeyno course-keena dhammaynayno, aanu rabno inaynu package-ka soo xidhno. Hadda laakiin waxaan ku khasbanahay markasta oo aad furtid inaad tagtid bartaa ku taalo option, dabadeedna aad taadid enable, dabadeedna aad taadid maxay okay. Halkaas haddiina kaga gudubno sida trust loogu sameeyo database-kaaga, waxaan u geli doonaa quick access toolbars-ka wax loo yaqaano. Quick access toolbars wax kale maaha, xaggan waxay ku yaalla tusaale ahaan title bar wax la yidhaahdo oo ah bartay magacii faylkiisa ku qoran tahay, iyo menu bar, bariskaas uu isticmaalo application kasta inaad wada taqaanaan baan umalaynayaa oo basic ah kusoo wada dhigateen. Balse inagu waxaa jira qaar la yidhaahdo quick access toolbars, kuwaasoo kuu sahlaya ama kuu fudaydinaya inaad isticmaashid access database-kaaga oo commands ah lasoo gaabiyey. Tusaale ahaan, lacala haddii aad rabtid imika database cusub ama wax cusub aad ku dartay database-kaaga inaad safe garaysid, sidii caadiga ahayd waxaa la tagaa rabunka, dabeedna waxaa la yidhahdaa safe. Laakiin waa lagu fudaydiyey, halkan waxaa ku yaala quick access yaryar, waa tabarta ku qoran maxaa soo baxday safe, halkan waxaa ku taala maxay undo, halkan waxaa ku taala redo. Marka quick access-kan waad kordhisan kartaa oo mar walba waxay ku xidhan tahay adiga command noocee ah ayaad u baahan tahay. Marka sidee baan u kordhisan karnaa? Imika saddex keliya ayaa inoo yaala quick access. Saddexdaas sideen u kordhin karaa? Halkaa waxaa ku taala falaar yar oo loo yaqaano customize quick access toolbars. Falaadhaa yar haddaan click siiyo, waxaa soo baxaya dhammaan quick access toolbars-ka commandada loo isticmaalo oo dhan. Kaa doontid ayaad ka isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, imika waxaan ku soo daraynaa ka loo yaqaano new oo kale. Justi wakaa uu soo galay. Haddaan mar kale ku noqdo, waxaan ku soo dari karaa maxay? Waxaan ku soo dari karaa quick print oo ah wax aad iyo aad loo isticmaalo markaad doonayso inaad daabacatid document. Marka quick print-gana waan ku daraynaa. Waxaan kaloo ku dari karnaa waxyaabo fara badan oo bartan ka mid ah. Haddii aynu u baahanahay inaynu sii kordhisanana, waxaad ku daraysaa halkan oo ah aad click siinaysaa more commands, commands fara badan itus. Markaan click siiyo halkan, wuxuu kaaga soo saarayaa commands-nada faraha badan ee uu isticmaalo access-ku. Halkan waxaa yaala iyadana kuwa imika quick access-ka inoo yaala. Toolbar-ka quick access toolbar-ka kuwa inoo yaala waa kuwan, waa shanta: save, undo, redo, new, quick print, oo imika inu ku darnay. Haddii aad rabtid mid kale inaad ku jirtid, halkan ayaad ka soo dooranaysaa. Tusaale ahaan, imika waxaanu ku daraynaa email tusaale ahaan oo ah attachment-iga ku isticmaalno add baad leedahay intaad soo dooratid, justi uu soo wareegaya. Waxaan kaloo ku dari karnaa open, tabataa taala iyadana waxaan leenahay add. Waxyaabo fara badan, print perfume ku dari karnaa, waxaan leenahay add. Kadib wix allaalaada wixii ku qanciya aynu database-kan u isticmaali karno way fara badan yihiin, ayaad ku dari kartaa. Xaggan waxaa yaala tables, waxaa yaala spell and grammar waad ku darsan kartaa. Waxaad ku darsan kartaa ayoo kale PDF or XBS. Toolbar fara badan weeyaan
marka intaan u baahanahay ayaad saas oo kale ugu darsanaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Waxaan filayaa casharkeena gaaban oo aynu ku baranaynay sida trusting loogu sameeyo database fileskaaga iyo sida quick access toolbariska iyaduna loo isticmaalo ama loo fahmo. Inta aynu ku kulmi doono casharkan oo kalaa, waa macalin maxbuub oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.